ti sidi baru taagan tahay ayaan dhawaa hadda laga joogo toban beri waxaan ku tagay oo booqday ciidanka badda ee jooga ay leeyihiin european unionku oo waddanka spain ka socday ciidankaas ayaan weydiistay xataa ay gacan ay ka geystaan even xataa haddii la waayo ayaa ugu waayo marka waxa weye xaalku halkaas ayuu marayaa marka haddii dowladda Puntland ciidamada haddii Allaah hada sameeyo ku sheegan waxay sheegeen inay caawin doonaan wixii badda weyn ku jira oo jirid sameynaya inay caawinaan wixii keenaan waxay kaloo ii ballan qaadeen waxa la wixii badda soo gala inay qabtaan oo gacan ugu siiyaan bay ballan qaadeen marka waxa yararka oo xeebta la xiriirta waa in dowladda Puntland ay dhameyn kartaan wixii barwayn jirana dhammaas ajaanibta ayaa igu filan inay keenaan waan waajibkooda mariyo waan gartay marka degmada dad baa ku nool oo bulsho baa ku nool ka bulsho ahaan inaa isku tashataan oo dadkaas iska qabataan maxaa diiday walaal waxaa jirta arrin haddii aanu dadka hubayno anaa dadka iska dhiciya waxaa waxa xaaladu qaranaya jirta way qabiil bay muuqanayaan qabiilna qabiil ma arin karo annagana waxaan diidaynaa wixii noqda waxaa qabiilka ka fiican dowladnimada iyo qaranimada baa ka fiican marka dadku iyadoo hubkooda iyo roodi sita dayna inaanu iska bixinno anaa saa diiday waayo wixii dintaa waa qabiil uu ku noqonaya qabiilka wuxuu yahay wax mataqaana qadarin kule Puntland kule marka waxa weye wuxuu dalkan u baahan yahay dowlad adag buu baahan yahay ciidan adag buu baahan yahay cid wax ka qabatu u baahan yahay waayo annaga dufuuqaadkii waa naga dhammaaday waayo hadda intaan sugayo wax weye shan iyo laba kanbari baayaan sugayay saxaafadda waa ka hadlan meel walba waa ka hadlan wax u soo socdaa bayda ma jira khayraadkanina waa lala baxayaa hadda halkaasay sheekadu maraysaa waxaa afrintaana waxa weeye tarinta ugu dambeysa aan Puntland u diro bay noqonaysaa responsibilitada iyo mas-uuliyadda waxaa qaadi doona wayaagaa ku dhintaa dowladda qaadi doonta wasaaradda kaluumeysiga bay arrintan khuseysaa ma kala hadashay wasaaradda kaluumeysigu aaladda warbaahintan ugu gudbiyey qoraallaan ugu gudbiyey wasaaradda hadda maxay qaban kartaa wasaaradda waa shacabay wasaaradda waxaa loo raba ciidanka Puntland inuu xabto ciidan baanu leena waxaan iskan waxaa loo baxyay badda inay ilaaliyaan ciidanka Puntland saraakiisha ciidanka badda waa la xiriirtay sida ay sheegtay mar saddexaad ma u tagtay oo ma u sheegtay in xaaladda ay xun tahay waxaana xiriir lagama dhaxeeyo Faarison wax naga dhacaya ma jiraan Puntland wariyeyna Puntland maayman shaqada kubadii waa yaabka ka warban xilliyo hore aan weydiiyey waa ruuxiyanka hadla kara meesha sidaa loogu dhawaaqay kadibna aan go'aan soo saaray aan kaga mamnuucay Puntland ayay Faarison aan karan waan garta marka maxaa diiday in ciidamo deegaanka inta sameysid oo la toobaro oo hoostaga ciidanka badda si degmadaasi baddeeda ama qeyraadkeeda loo ilaaliyo walaa ciidan looran jiray bandarbeyda marin foras oo ay dhisnaa dhaqaale ahaan baan ciidankaas u kaafi kari waaye oo dhaqaalahoodii baan bixin kari waaye ciidankaas hadda waa la kala diray intooda joogtaa kuma filla badda ma kobi karaan waan gartay marka xalku muxuu ku jiraa marka doomi xalku wuxuu ku jiraa dowladda Puntland oo faraha la soo gasha oo iyadu wax ka qabato xalku ku jiraa haddii xalka la waayo waxay noqonaysaa saaskiya mindi aanu ku wararo oo waynu xeebta dhigno taasi noqonaysaa ugu dambeyn marka maxaa kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn dalku dowlad buu leeyahay dowladda Puntland waxaa leeyahay warusoo gurmadoo kuwa wax ka qabta qashinkan iyo burxa daanboonaysa